شيف عاقل محمد علي عبدي قدوميا تولدا حركة ديري وكاترسان ديقمدا باراني قوبل كالسناغو إلا صوحريري أيا شيغي لمسوغ ما سوغي راشين دوان سومالي لان جيسي مقالة دا باران كاسيو اللوغو تلقلين لو قيبية داد كاوسامي حنون كا كوفيد 19 وحناو قدوميوه مسوغ ما سوغا سيكو إيدي برا سابكا قوبل كا باراني سومالي لان وو شيغي نو راشين كاسي وكا كومان كون يلاوا بغولو قويس ومسول كاها عشان اللي يقول يروح هذه هي الجنة عشان تبع سومان الآن وهرمود يعني نك مسؤول كتير روحت جنا عشان كم درس عشان كم مسؤول هذا واحد مغلين وده أنا لو صدي بي كل يوم بقول أقولش بوها كبعدنا ونيك يوم كذا بالوضع يعني اللي يقول أنا يبغى عن سهر اللي يروح عن كاسو طبعا عن كاسو بعدين قالوا لي عشان كي وصلي رامن رجال إسرائيل اللي قالوا لي قال walaadii kala wareegtayna warshii waxaasi kan ku socon jiray way ka weecsheen oo waxba ka dhigeen ayagu go'aan oo kale kuniya laba boqol oo qoys buu kuniya laba boqol oo qoys waxa uu ku qornaa degmada badan badan maglay ee way go'aan markii la raashinkii waxa weeye baqaar baa lagu dhejiyay raashin 400 ayaa loo qaybiyay xaafado oo boys ah sidee gobol oo boys na lama baqayna gudoomiyaha gobolka maxamuud xamud baaleedaha roble waxa weyna waa bara saabka gobolka oo soo magacaabay laakiin shaqadiisa aan islaahay waxa weeye waa ninka soo bixi waayay waayo anigu waxaan gudoomiyihii tuuladaas wadina tuuladaas iyo kuwa dhigayna madna ma uu iman warna kama hayo halka dad baraka ayaa jooga dadka baraka ayaa shaanayna samaamulahaan dhamaan ka warayaan kalaanka lana ma hayday tahay oo mas'uulad baa saaran mas'uulad ka wamid ay ayagu dabarka ka tuuran lahayn jirin waayo waxa weeye kiil sadaqadaystay ayaa wadadiisii laga weecshay oo usoo ku tagay falay oo xoolay xoolay ka xoolay wadadii ka leexday waxa weeye kan ku cabanayna waa kan waxaan dawladdu ma ganacsatadu waxay bixinayaan in dawaynay waa inay daba joogaan oo ay magaranaysaa iyagu ayna wax baahin noqdo oo dhacda lagala baxayo inay noqono waxa nin baa jiray waxaan baa jiray anagana naga yimid anagana la soo daayay idinka idinka yimid waa in dawladdu ay inta dheer u leedahay oo dawladdu ay inta quraan yare wixii waxa ku cadaalaan musuqmaasadana waa in la mariyo taaleeda sharciga waayo Soomaaliland waxa weeye xagga cadaaladda marka in cadaaladda helo cadaaladda aan ku ahayn waa in cadaaladdii la helo geesta kale dhowr jeer aan isku daynay inaan la xidhiino gudoomiyaha gobolka Baran Maxamuud Xamuud si aan wax uga weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyay ayaanay noo suura gelin telefoonka gacantiisa oo xidhnaa.